dawladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayo federaalka ah malahan wasiir arrimo dibadeed qiyaastii dhowr isbuuc ama bilooyin laakiin aksiga wasiirka arrimaha dibadda waxa taagan wasiir dawladda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo isagu gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud ah hadaba sideed iyo afartan diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo ka hawlgala safaaradaha iyo qunsuliyadaha Soomaaliya ay ku leedahay dibadda ayaa loo yeeray in ay ku soo xaroodaan muddo 2 bilood gudahooda isla markaana beddel lagu dhufanayo dadka lagu beddelayna Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshaasi geysanayo iyadoo aan lagala tashan 4.5 nidaamkii Soomaali ay ku heshiisay iyo golaha wada tashiga ee maamul goboleedyada xubnaha dawladda federaalka iyo dawladda federaalka nafsadeeda tani waxay muujinaysaa ama daliil cad ay u tahay waxa ay dadku ka digayaan iyo baarlamaanka iyo siyaasiyintaba Xasan Sheekh Maxamuud in uu u wado dalkan diktatooriyad isagoon waliba aan qaan gaadhin bal dadka loo yeeray magacyadooda ayaan eegi doonaa iyo safaaradaha iyo goobaha ay joogaan kow Cabdiqaadir Maxamed Xasan Switzerland soo galbeelayri Soomaaliya labo Sharmaarke Cali Xasan Switzerland waa diblomaasiinta ku akhrinaya saddex Aweys Abukar Aweys Talyaaniga soo galbeelayri Xamar afar Maxamed Axmed Xaaji Talyaaniga soo galbeelayri Xamar shan Maxamed Cabdi Kulmiye Jarmalka soo galbeelayri Muqdisho lix Saalim Cabdullaahi Cilmi Hindiya soo galbeelayri Muqdisho toddobo Samira Cusmaan Xaashi Hindiya soo galbeelayri Muqdisho sideed Cabdifitaax Siciid Caynab Shiinaha soo galbeelayri Muqdisho sagaal Maxamed Cumar Sheekh Cabdulqaadir Pakistan soo galbeelayri Muqdisho toban Dalmar Axmed Cusmaan Yemen soo galbeelayri Muqdisho koob iyo toban Aweys Amiin Sheekh Ciraaq soo galbeelayri Muqdisho laba iyo toban Cabdullaahi Maxamed Aadan waa Imaaraadka Carabta waa qunsulka guud ama qunsuliyadda guud soo galbeelayri Muqdisho saddex iyo toban Xaliimo Axmed Nuur qunsuliyadda guud ee Imaaraadka soo galbeelayri Muqdisho Aamina Ciise Nuur afar iyo toban qunsuliyadda guud ee Imaaraadka Carabta soo galbeelayri Muqdisho shan iyo toban Cabdikariin Naasir Siciid oo loo yaqaana dheeg Jidda Sacuudiga soo galbeelayri Muqdisho lix iyo toban Axmed Maxamed Cabdisamed Jidda Sacuudiga soo galbeelayri Muqdisho toddoba iyo toban Cismaan Axmed Maxamed Cumaan soo galbeelayri magaalada Muqdisho sideed iyo toban Faadumo Maxamed Aadan Kuweyt soo galbeelayri magaalada Muqdisho sagaal iyo toban Saare Jaamac Xuseen Imaaraadka soo galbeelayri Muqdisho labaatan Cabdirashiid Xuseen Maxamed Tanzania soo galbeelayri magaalada Muqdisho koob iyo labaatan Cabdi Maxamed Ibraahim waxa uu joogaa Burundi may ula jeedaan Burundi soo galbeelayri magaalada Muqdisho saddex iyo labaatan Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe Jibuuti soo galbeelayri magaalada Muqdisho afar iyo labaatan Axmed Maxamed Khayre Jibuuti soo galbeelayri magaalada Muqdisho lix iyo labaatan Siciid Mahdi Cabdi Jibuuti soo galbeelayri magaalada Muqdisho toddoba iyo labaatan Cabdullaahi Yuusuf Calasow isagana Jibuuti baan filayaa soo galbeelayri magaalada Muqdisho sideed iyo labaatan
محمود شامع أحمد يوغاندا سوغل بالير مغالا مقدشو سغالي اللباتن سودي سعيد سودي كينيا سوغل بالير مغالا مقدشو صدن إسماعيل إبراهيم آدن كينيا سوغل بالير مغالا مقدشو كوبيا صدن عبد القادر محمد عبد الله كينيا سوغل بالير مغالا مقدشو لبيا صدن إلياس يوسف ورسمي كينيا سوغل بالير مغالا مقدشو صدح يا صدن داهر أحمد عيجي مراكو سوغل بالير مغالا مقدشو أفر يا صدن عبد الله معلن إيمان كوفرت السودان سوغل بالير مغالا مقدشو أفر يا صدن عبد القني شني صدن بانديلا فوس شامع جيني وايضنا كوفرت السودان سوغل بالير مغالا مقدشو وياي لحي صدن اسماعيل عبد الله عبدي كوفر افريكا سوغل بالير مغالا مقدشو فوسنا وكوفر افريكا رالي هذا فوسنا كوفر افريكا اسماعيل كوفر افريكا تضبيه صدن اويس عبد القادر حسن مصر سوغل بالير مغالا مقدشو سديد صدن اسماعيل عبدي حسين مصر سوغل بالير مغالا مقدشو سديد صدن وان ارقني سغال صدن علي عمر افرح مصر سوغل بالير مغالا مقدشو افرتن احمد عبدي حسن سودان سوغل بالير مغالا مقدشو كوبي صدن حسن محمود علي سودان سوغل بالير مغالا مقدشو لبي افرتن احمد ابراهيم عبد الله سودان سوغل بالير مغالا مقدشو صدح يا افرتن سيد علي احمد اثيوبيا سوغل بالير مغالا مقدشو افر يا افرتن مريم محمد عبد الله اثيوبيا سوغل بالير مغالا مقدشو شن يا افرتن عبد القادر محمد يوسف نيجيريا سوغل بالير مغالا مقدشو لحي افرتن عمر شيخ محمد ليبيا سوغل بالير مغالا مقدشو تضبي افرتن سعدية محمد عبد الله ليبيا سوغل بالير مغالا مقدشو سديدي افرتن محمد يعني احمد محمد حاج علي فرنسا سوغل بالير مغالا مقدشو انتاس او دبلوماسيين او كشقين اي سفارة دها اي قنصلية دها صوماليا اي كل هذا الدبدة ايه وحا امر لقسي ان مددن لباب بلوت يعني لحدن عشو اي كسو حرودان مقالة مقدشو اينا كسو حاضران وسيرد دا ارمه الدبدة صوماليا اي كل هذا مقدشو سي لمانتود لو بدلو اسلامر كاسن بوساسكو ده لو قليو ضد حسن شيخ محمود وقرقرطي ايضان عيدنا وسن كالتشنين مركا دستور كبدل كيسي عيدما أورورسيق حسن شيخ محمود عيدنا لو جوجين مايو بوغي إسماعيل إنو كسعدو واد أركتان وحسن شيخ محمود هدان ما أنت قعنت لغا قبنين والله كلغي تليا صعد داهاي صومالي قبيل والبو أيتهاي أي أوي دونتو دل كان أو حراشي أو نمايستري دونو أيو نقون دونا هدبا ليس كاسي هدو صوبحي حنوما لين يفرين أذك بي قبان دبلوماسيين تدبدأ انتاس او دل كاول قلعي رمضان مبارك